هذا وحنا أركي قريبًا بيدا وسائر دكان عسك إنك هو قبل السنة وابا قبيا وهو قبيا بمعارس هذا قبيا مو سائر والفافين تيو شقي يو تي في قرن قبيا شقي هذا ما قبنا كره آدي آدي آد مدركسن أو لباتي سن دتكي يدلكي يدتكي با تاس أو أه كان عسك يودنكا كان عسك يودنكا أو أدمدو إنه كان عسك هوس سدعي بيع مشتري وحي لوفين شري وحي لسودتين شري وحي دلك وحكا لوفين شري حوله حولي ويستاقين حوله نومر لوفان وحكا لو دلك كان لوفين شري بيئيه ده او اينو نقول هين او اينو ديبدا لعاق هالك رساك سويلي شري يحوله لابدي ويستاقين لابدي شايبه ويستاقين وحا اينو هادا كان لوا بريس ايو دقيق ايو وحا سونا قالي بينو قول نقدين بكوس دولار بين صوص السنة وهذه أركان العقد تدي حي ذلك السوق اللي تري أو لما يبغوا يستعين كأوحى هل كان مقطع إن حكومة ما أنت شوكتها أي واحد كان قبل كده يقول سعر برا كان صعد وضن كا وأركتام بريسكي إن تمر يوم أنت باستري بزلالكي طبعا كل تلو حلقة سنة بقول يو طبعا لا أنا ما كان ذلك يمين أصلا كهر راحها سنة اللي حدن كن لبنان لاب bay boodi wax waliba dadkii shaqo ma hayaan jaamacadii wadaga halka maalin wax ka soo qalin jibinaya intaas oo kun oo ilan oo family ku tabceen soo oo inaan koodo de ugu shaqeeyo de shaqo heli maayo maalmo 300 oo qof ka qalin jibiya shalay maanta waxa soo la shaqo looma hayo waxa soo la wax keenisa dadku inay frustrated noqdaan oo ay dadku de yaacni marka dambe ay qofku shaqo waayo oo waxba soo kordhi waayo qofku deeska ba dhaqaqo meesha doono ku dhaco ka waxaan u maleynayaa dalkii wax ku jira qeyr qeyro waxa loo baahan yahay umadu inay waxaan ka tashato socda dhaqaal xumada ah si looga bixilaha hadii aan dib ugu soo noqdo dalka laba shayba inuu nagu lahayn wax kala dhawn shaqo kuma lihin waa xoolo nool iyo beeyo xoolo nool wadiga ka dhaxan iyo waxba dhacay oo wadankii xoolihii way yaraadeen waxna lama dhoofiyo waxay naga saaran xayiraado beeyadeenu lahayn nagu gaar u lahayn beeyada ayaa lacag badan naga soo geli jirtay lacagtaas oo ah lacag hard currency ah waxay naga soo geli jirtay ilaa $100 million sanadkii ayaynu dollar han soo heli jiray dalkay lacagtaas soo geli jirtay waad ogtay maanta dollar ma yaalo xitaa dad istaado sarfo lacag dollar ma heli maysid waayo lacagtii dollarka waa xannibantay marka beeyadaas hadda in ka yar hadallo beeyadu waxay wax kaliya inuu lahayn tiina waxaad moodaa in hilifaa loo laabay asli maydi kambeli lahaydo oo barkhad uu ka yahay gudoomiye ayaa shaqaynaysay asli maydina way ka baxday dalkii way ka tagtay gobollada bari oo dhami kambeligaasaa ka shaqaynaya kambeligiina waa uu soo laab laabta wuxuu guuray muqdisho bikaas wuxuu uga caray dalka dee markii dowladdiina aanay waxba ka qaban weyday dad iska daba galeen xukuumaddii quldeedu ay kambenigii soo dhaweyn weyday oo waxba keen weyday wasaaradda ganacsiguna ay sameyn kari weyday inay suuqu doonto inay beeyada suuqu doonto iyo xoolihiiba waxaad arkaysaa niman wasaaradda ganacsiga madax ka ah oo meelaha la isku hayo shirarka intay tagaan u jawaabaya xisbiyada mucaaradka oo keliya shaqadoodii bay ku soo ekaatay inay ka jawaabaan uun wax la yidhi shaqadoodu waxay ahayd inay waddanka marketing sameeyaan oo ay xoolo iyo biyada iyo dee wax walba ay suuq inoogu doonaan hadda waxaan arkay qaybtan biyada wasaaradda ganacsiga ninka u qaabilsan waaba gabya wuxuu gabyaaba mucaaradka halkuu dooni lahaa sixir bararka wax ka qaban lahaa suuq geyn uu dooni lahaa gabay hadduu gabay iyo wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo wasaaradda maxay ahayd waxbar tv ga qaran nin gabiya shaqadaha ma qaban karo waxaan leeyahay dowladdu dib ugu soo noqoto wasaaradda ganacsigu gaar ahaan ganacsigii dalku waa finish waa lagu baaba'ay 500,000 oo family ayaa beeyada ku noolaa gobolka sana wax ka qaadan jiray oo kuwa ka shaqeeya kuwa dhoofiya kuwa soo gura kuwa xamaala wixii istaageen marka waxaan loo baahan yahay dalkii xaaladdaas u jooga ganacsigiinina saas u maraya dadkii naftiba haysata bini aadanka ku noola biyo ma haystaan cunto ma haystaan
wax allaal wax la noolayma jirto siyaasadu ma ka dabaadayna ma doorasho la qabto ma saala yeelo life-ki kalaaba ka soo horeynayaba waxanba doorashada aan ku dawqnayba waxa ka soo horeeya life-ki dadka maanta gurigaagii aad tagto aad xaaskaagii faamigaagii waxaad siisa weydo maxaad ka galay xukuumaddan iyo waxaan shaqaynaya iyo waxaan shaqayn doono dadka saasaa haysata dhalinyarada iskuullada saasaa haysata kuwii jaamacadaha ka baxay saasaa haysata kuwii inii kale suuqa jooga saasaa haysata wax wale way istaageen marka waxaan oran lahayn waa dadkii baaba ayaa haddii san lagu sii socdo waxba laysla gaari maayo waqtigan la leeyahay November iyo December waxba ka soo horeynaysa frustrated dadku inay noqdaan qof waliba iska dhaqaaqo cidduduciduba xukumi weydo cashuur la bixin waayo waxaasu dhan ba iman karaa marka waxaan leenahay xukuumaddu dib ha u eegto waxaan socda dalka ka socda wasaaradda ganacsigane noqota iyana inay meelaha ka hadashana dad macquula in la keeno ayaa muhiima ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed